تعالى وبركاته الله لي وان سلام يا ملك استوجكتين الدونك وحان اذن لي هاي امر لي عباس نصوب نعفي ما صنعان استغد واسعة الهي نوض السيولة مانتين مركا وحان ربا مانتا اون هل كان اصوك لسدح مادو انان كهدلو مادو اوغو هرويسا وحي كساب سنتين مسجودان مسجودان ايكو حديسة مد اللغاد وحي كسعوتا كهدلسا ان بنام بحيادة اي ديغان ان بلوين تشارير وين كدي مركي اي عباشاكا موجيين حيرتانكا جنرال شيغو مد سدحاد وحان كهدليا كومنتيغا اما سيدا بلشيدة صوماليه دقار كود وغفر عليين dadka qaar bas uu uga falcelinayay inaan hal iyo laba ka soo qaato markan ku hormaro Muuse Juudan wuxuu gaaray go'aanka uu gaaray baa wuxuu yahay horta lacagtii xamaalatu al-hadaba meel buu saas uu qabsaday wuxuu arursaday wax alla wixii ilaan qaran ma jiro qarankii watii hilbaha loo qaaday een wuxuu sameeyay wuxuu qortay ciidamo oromo ah anfar ciise gudubirsay tabooye whatever kuwa carabaho kuwii soo qaxay ka mid ah dad badan ayuu qortay lacagtii xamaalatu al-hadaba soo qaatay ayuu mushaar uga qoray mid walba wuxuu ku xirxiray mid walba garaado garaado hada sidii jeebkiisa adduunka lagama yaqaan garaadihiis garaado ya wuxuu iska dhaadhiciyay oo ku riyooday isagoo qaran ah qaran isagoo ah halkaas wuxuu ugu dhadhajiyay garaado waxaa loo diray niman gadooday oo garxajis la yiraahdo oo buuraha galay oo libaaxa iyo shabeelkan xataa waxba uusan ka qaadaynin ayaa oo halkaas waxay u tagay inay dulmiga iska ridaan oo ay runta u sheegaan oo uu macnaha uu ku dhici waayo asagoo kuma dhici karo uma tegi karo aruurtiisana wada biiso maba tegi karaanba halkaas waa jasta dad buu aruursaday dadkaas ayuu intuu ciidan ahaan ugu diray ayuu dagaal ku qaaday niman halkaasoo caraysan oo intaasoo sano sabriye intaasoo sano een aamusna intaasoo sano war ka joogto ku haye ya ayuu wuxuu sameeyay ciidamo u diray oo aruurisa halkii markii loogu tegay ilaan wax walba hadda meedihi ku jiraana ilbiriqsiba waa la iska soo duubayaa halkaas meeshii ay ugu tageen ilaahay qadartiisa ku dhacdee ilaan dad xaq ku dagaalamaya iyo dad xaq darro ku dagaalamaya isku xog ma noqon karaan saacaddiiba hilbaha loo qaad mid ka mid a miidkiisa lagu joogjoogsa inkan waan kasoo horjeedaa in meyd lagu tunto laakiin ciilkii iyo caradii baa ka badatay dadka la leeyahay waa kuwii ka midana waa barco haaf dhan ayagaa degan haddii la rabo in la dilo ama la dagaalo laiskuma safaado meelahaas dhibaatada waxay ka socotaa Hargeysa iyo rajiimka ama kooxda uu wato Muuse Juudan wariyaa naga soo garbax baa la yiri war ammaan nasiib baa la yiri war kadda kursigan intaasoo sano deganaga raali ahaa intaasoo sano ayaad kursigan ka dhokosha dee meesha saana iskumaan ogeyna waxay ahayd bahashu meerto inay noqoto qofma maalin uu soo fariisto meesha dee marka adiga maahan macnaha wax adiga kugu dhaganoo lagaa fujin karin ma ahane kursiga kadib waa ka diidayo ciidanka waa ka daba diray markii raggii ay xanaaqeen oo ay halkaas koreen meeshuu dhihi lahaa aawo odayaashii aawo tolkii war kursigan soo maaha waxa dadku isku leynaya waa kanaaye idinku keensada qof u keensada kaalaga doorasho gala ilaahay muxuu qadaray maxay sheegayaan jeneraal hebel soco orod ciidanka ka daba tagaan ha soo qabqabtaan yaad soo qabqaban kartaa Muuse Juudan waa la is ogyahay ya ilaa iyo sagaashanka waxaad ku haysaa ha la soo qabqabto
كان حاجة خلص سمعيه يا كان حاجس وضد سكا إليك وضد نبض إيو دقال بيقانا والأوكي مركا إن واحد قارت هير أضد المهودي ضد ويلشو دي وردال يراه أد كدوشو أد قيسة هالكا مركا محاك السفائيد هير واحد قارت مركا ضدكي مركي حوقي قر حاجس أوف ورين ومدح ضوءها مركا إسكين إليين إيه الفحا إذين قاعدين إنا حتى ضدكي ضدكوضو كردين تاي أد قرسان وترى هذا أنا سقارني بين قديرينو الطبيعي طبعاً وارد على ماشى سقى على كل ما طول الشيء الطبيعي طبعاً إنك وداو عن طول الشيء أنت قرصوني إنه ما حيتان هدا أفورين وأمس إني بس هو استوى وفير وتذكر رير هي أدل ما حكسوك حيس تبي ليش أشر تذكر إني الإنتان حبها قرني حك قرني سا على صدري واجب كذا لمرسي واقص مركا موسى جودان إدو كان حي ما شفت كوا حد كسي ترى إيه ولي ربا إسكاد إسكاد جاي إني ولي عيد يهين ودولة يهين وموسى جودان ويا هم ذحين هودي وركتشوجا ساعدان موسى جودان مذحين أنا معها ولي بس أنا مر نخن ونن أو أه ما مر قبلات وما ذح كنكتين ما مر قبلات كينا حوي إيه يا عم بينها رح يحمرك إيه بعوني وح كتيران متيران نور بول نبيجا بالير نور بول نفطة هي نبيجا مركا وحن إيه لها وسجودانو حتى تلقو خبونتا والأركيس رجي أضيالك وكل هاللين أفك صوح قرض وكل هاللين وحوي رجع هتكفر إيساتي آخر كان جورج قالوا سوق ليها تاس إيجا قرآن إيجا تاس إيجا قر قلبي هذا نكوهاي إن ما المول بحاتنا هذا وعلى صوغ بقبنا يواسس وأرنتي إيه محام كلها أدي جرتي لاس عانو بريبه ولا صوغ بقبنا يا بريبه ولا صوغ بقبنا عيدا كيف أكور يكس عيدا كيف أصان عيدا يا سنة بسيس عطاهت أكتر هذا أنا ما شوكتي من إيمان كرتي نمان أيها هالكاس دي ديتك اوتوفيا او ديغا اوتوفيا او كوتالا غالاي ديمشو اما نولال وافهمتي ماركا موسوتيودانو مانتا ايد كوربتا ما جيرتي انت غوري غورتاي استابقبو هاديا دربي سوماها واحد كهش هاد ليق انا اوف وريك اوف ورين وحالاي هي واد غوليسن دونتان باش غير حدس واد قرب تاغنهي وحا ادن لاي هي غوليست ميل كستوجوكتي adiga iyo ciidankaaga guuleysta wax alla wixii agagaarkiina soo mara oo musjuudaan ka socdana hilfaha u qaada iska celiya iska celiya dulmi qofka idinkugu yimaada iska celiya waxaan u soo noqotaasi waa taasi waa xaafada juudaan waa musjuudaan iyo kooxdiisa iyo xoogaga garxajis maxaan u soo laabanayaa meesha jireer weyn ee ka banaan baxday maanta wadanka ayagoo tirsanaya cadaalad darro okay meesha jireer weyn waxa leeyahay anigu waan ku raacsanahay waan idinku garab taaganahay inaad mudaharaadaan markii aad dulmi aad tirsanaysiin inaad ka dagaalantaan inaad iska celisaan wax inaad nafta hurtaan sideedaba soomaali markaanahay ya شان تاس قفك سكاريبين والله وبالله وطالله انا وح شرعيه وكاريبي ياجر بن يالي سو شيقين بن شان تاس ننكي كاريب دون باكا هريا ناكت انا ايتي مادو ربحي وقرفسا هدانا قدبا مرين وانا تيمها انت كحيرو انا ميل فريسين ادين بيسو ويقصو نقنقنسا ماركا انو وادن كن رعسان هاي وادن كن قرب تهاجن هاي dulmiga atirsanaysiin waan ka xunahay qofkii macnaha islaam hoodana way ka xun yihiin ninka sheego waxa uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed hadda islaam tahay sida ugu dhaqsaha badan u soo da dadkaas aad badan bay tirsanayaan cadaalad darro badan bay tirsanayaan dulmi badan bay tirsanayaan
halkii nin oo ay ku indhakuulanayeen oo ay maxaan ku dhahaa ay adigu la dooratay oo ciidanka dhan haystay oo ay ku dhaaranayeen markaad bahdil iyo dulmi aad intaad ugu tagtay meesha adoon waxba baarin adoon maaragtay asagaad u yeeri kartay si kala wax loo xallin karay odayaal baad diri kartay soomaali baa naho waa laisku waa la ismaqlaa odayaal baynu leenahay oday dhaqameed baan leenahay qofka waxaa loo diraa xaanshi baa loo diraa oo ah dacwa kaa taala meeshaan imow ninkan haddana waa nin ciidan ah booliis baad u dirtay booliis ayaad u dirtay taas waxaan dhihi karaa waa dulmi cad beesha jareer weynena meel kastay joogaan iyo meel kastay ka mudaharaadeen mudaharaadyo hor lana sii dhiga dal iyo dibad soomaali waa wada hubaysan tahay yaan laydiin faanin soomaali waa wada hubaysan tahay hub soomaali qofaan haysan ma jiro iska celiya shantiina dadka haydinka reebto qofkii afka hadda wiil yaro waxaa arkayay maro barnaabaxayay mid kaloo lahaa wariyaha aams wariyaha anaga anaa jareer weyne anaa saa ku sameeya bax baadiyahaagi ku noqo qaldan yahay bikaa cuqdad baa ka buuxda waa cunug lasoo dhaamiyey oo wax kale laga soo dhaadhiciyey waxay ahayd markaa inaa u dabamarisay ilkaha inuu liqo bay ahayd ilkaha inuu liqay ahayd arrintu halkan way ka weynaan lahayd dab buu yeelan lahaa cunugaasina qof dulman qof kusii xumeynayo dulmigii uu tirsanayo meeshuu dhihilaa walaalayaal isdajiya walaalaya ilaahay xaqa ha sooro waan ka xunnahay wixii dhacay dad badan baa yiri laakiin kaasoo kale ayaa fidmada sii aruurinaya markuu dhaho ma dhihi kartid maka mudaharaadi kartid waa khalad marka waxaan leeyahay walaalayaal dadaala dadaala beesha jareer weyne waxaan idin leeyahay dadaala iska celiya wax alla wixii idin soo gaara war haddaadna hubkii dhacaya haysanin waxaad haysataad samaysan kartaan hubo badan ilaahay ba gacmihiina waxay idiin baray waa fahamteen iska celiya dadka xoogna idinkuma dhamma oo intaas laba lafood baa wada tihiin tirana idinkuma dhamma oo idinkama badna oo ilaahay baa idin badiyey oo intaasoo meelood baa degan tihiin dad xalaal quudirta haa tihiin dad waxaa tihiin maaragtaan cidna baryanin didaan dadaan dadka dulmin baa tihiin markii laydin dulmiyo marka ka hadla qayliya iska celiya dagaalama dinta idinkoo niman oo maaragta nafta ogolaan wallaahi inaynin meel gaaraynin wallaahi inaynin dad noqoqonaynin intaad sidii ninkii madaxdiina maraykan miyuu kasoo hadlayay uu yiri intaad ninkii qashin aad ku wadiin lacagta waa run waxaa intaa iska daysiin lacag aruusada mawduuc samaysta iska celiya cadowga iyo dulmiga kuwa idinku wada cadowtinimada iyo dulmiga idinku wada taasna waxaan leeyahay beesha jareer weyn mid waxaan leeyahay dadkii commentiga soo hadlay qaar ka mida waxay ahaayeen kuwaan aakhiradoodaba u fikirin isagoo xunoo jareer xumaa isagoo jareera isagoo jareera muxuuba ka hadlaya yaa masaakiintan yaa la hadlo wax u sheega aniga noocaasoo kale commenti meelaan wax soo geliyay maba kusoo qori karo waa horaan ka tirtiraya laanuu asaa dulman qofkaas asaa dulman isagii baa dulman markaas wuxuu iska dhigayaa qof wax fiican sameynaya qof dulan sheeganaya oo dhibaato sheeganaya oo qofkiisii la xiray oo dadkiisii la dhibaateeyey meesha haddii lahaydin ilaahay ha idin gargaar ilaahay ha idin la jiro walaalayaal iska dadaala iska mudaharaada maxaan ku dhahaa dowladda la hadla boorarkiina qorta micnaha mudaharaad aan dhib lahayn oo dadka xoolahoodii waxooda la jijibin oo la dhibaataynin sameeya haddii lahaydeen waxaabad garab ku siinayseen dadka qaarkood waxaad isleedahay kuwaan aakhiraba ma ku fakarayaan aakhiraba kuma fakarayaan marka ilaahay ha idin soo hanuuniyo idinkana waxaan idin leeyahay dulmi qofna ha ku raacinina aabbaha jannada kulama gelayo cadaabna kuma geyni karo jannana kuma geyni karo godka yarka ee labada mitira qof walba ka dambeeya war dulmiga ha ku raacin qofna ha dulmin qofkaad aragtay in la dulminayana haddaada wax kale u awoodin afkaaga ka hayso haddii aad wax kale u awoodin waa ka xunahay dheh walaal haddii kale soo ma ahan meeshaad ku dambayso qofka isagoo la dulmay qof la dulmay isagiina kusii ridayo.